Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalan waxaan joognaa maanta furitaanka walaasheeda Nasra Abdudon maadaama ay ku soo biirtay ganacsada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay soo dhawow markii horeba Nasra Abdudon waxa ay ahayd bulshada gabar u shaqeyso guryaha quruxda badan dadka iska bulada ah reerka isqabo waxay u sameyn jirtay waxyaabo qurux badan. Aniga xataa macmacaanka marka si jireen mana cuno jireen laakiin iyada ay jeclaysiisay. Maantana waxay noo keentay waxyaabo casri ah markii aan arkay aan idha daran daray xajiidiidan hore ka wacay armaajo guriga aan yeelin xataa hadda horaa laga soo gaday. Armaajada waxaan u dalbaday qalabkan cusub la keenay wuxuu u baahan yahay meel lagu baxnaaniyo. Waxa ay keentay waxaan hore u arkay. Qalabka micnaha waxaa loo baxnaanaa ka wadaa. weligii maakiin kaanta mashaar lagu shubahayo mashaar la keenay jilbada guriga italana ka cabsan kii kuway saqaadahay soo buusan tahay le tan markii geeyay hadin lama sag dhigo cudur degdeg ay ugu dhacay saan muu socodiyo saan saana oo socod toqtan dhanta ay hadal shiirno ugu dilo salaamadan bariye xamar si oo maadaba khoos markaas kugu dambeysay hay soo dhaw dhanta ay ruti waxa ku faraxsanahay inaa ka soo qayb galo walaashii Nasra Abdudon ganacsi hor u soo cabaayo ilaahay ku barakeeyo Nasra Abdudon hal gabar ma aha aniga waxaan dhihi lahaa waa gabaryaal waa wanaag iyo qof ah waa qiimihii qof ah waa macmacaankii qof ah malabkii iyada haystana malabeeba u tahay anagana waxaan tustahay waxaan maqli jiray in corona maqli jiray si fiican laakiin Nasra waa milyan karoon ma sha Allah salaam ya milyan karoon aan dhahay hadalkaaga wuxuu mudan yahay sacbis ma sha Allah marka waxaan leeyahay haddii waa gabar lagu dayday dayda gabadha Soomaaliyeed oo makeup iyo intaasiyan magaalka saas ka siina war Nasro kale noqda dad meel isku saarno hal mid makeup la'aan abla nuura ya darad xaafad ay maraysay waxa la sheegay korontada inay baxday markii xaafada ida badaaj ka dagtay way lugaynaysay xaafad ilaan nalkii aad darmay iftiin dadka dhan way yaabeen war korontada badaj waxaan ama toolba dhex maray maya Nasro Abdudon leeyahay mana waxaan ka wadaa wanaageeda maya abaa waa u qalanta waxaan wanaagalo ka wadaa waxaan la calo mar hore aan qaban leen oo kiyaran gashan leen anay waa laakiin waxa waa wanaagu ka hadlo ma sha Allah ee ku garsiisay saabta doon ganacsiga ay furatay waxa lagu magacaawaa guribile markii aad maqashid waa gurigaaga qurxi waa xaaskaaga ka farxi waa qoyskaaga wanaaji waa qiimaha gurigaaga nuuri waa caruurtaada iyo martida imaaneysa in ay u qalmaan gurigaaga inay imaadaan haddii aad u baahantahay in martidaada lagu qurxiyo Nasra Abdudon oo imaaw haddii u baahantahay gurigaaga inuu dhowro Nasra Abdudon oo imaaw haddii u baahantahay xajiidada inay kugu qalacdo Nasra Abdudon oo imaaw haddii u baahantahay wax kasta wanaagsan inaad qaadato inuu qancado u baahantahay Nasra Abdudon oo imaaw ka reebin waa reey waa ku jirtaa taasna aw aniga intaan arkay meel la furaayo intaan arkay meel laga soo qayb galo intaan arkay munaasabad la imaado laga hadlo waa meesha igu qiimaha badneed aan ka hadlaawa boqolkiiba yaa hayele guri bilihii dhamaad ka hadlaysaa ma sha Allah qof binaadanka dadka marku ku soo daalo qof kasta ra'yi noocaan oo kala watana waxaan garanahay inaan ayo maanno garab soo dhaweyno garab aan farxad aan la qabsano Soomaali baale Soomaali bay ka dhalatay waxaan u imaaday waxa aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xaflada furitaanka dukaanka Nasra Abdudon ee Gurubile sida magacaad ka garan kartaan ba Gurubile markii la dhaho guriga waxyaabo far badan looga baahan yahay in la qurxiyo maacuun kala duwan waxyaabo badan oo naqshadeen ah dukaanka Nasrana wuxuu ahaa mid loo baahnaa in lagu soo kordhiyo inta badan gabdhaha inta ugu badan waxay sameystaan ganacsiyadaas oo qayb ka ah horumarka dalka Nasrana waxay la imaatay fikrad kale cusub taas oo dhiirigelinaysa gabdho badan inay ku daydaan dukaanka waxa leenahay Nasro Allah ku barakeeyo dadaalkaaga mid ka sii dheer ka sii balaaran inuu ku noqdo rajeena iyo dukaamo badan ama faracyo badan inuu dhalo dukaanka maanta aan furitaankiisa bismillaah waxaan ku soo qayb galay furitaanka xaflada dukaanka cusub ee Nasra Abdudon waxaan aad ugu hambalyeynayaa Ilaahay nagu baryayaa inuu ganacsigeeda u barakeeyo inuu ku soo dhiirtay wax cusub magaalada ay soo kordhisay waxaa leeyahay bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waxaan hambalyeynayaa walaashay Nasra waxaan leeyahay hambalyo insha Allah gacansiga Ilaahay kaaga dhiga mid ka bulaala oo bata insha Allah
waxaan ku faraxsanahay inaan oo keentay waxyaabo aad u qurux badan oo maxay tan kaaga baranay kooda harabo aan oo soo dhaweysay wax naga dheeraa waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadbo insha Allah midkii Ilaahay ku barakee Allah kaaga dhigo salaamu alaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuhu marka hore waxaan aad idin kaga mahadcelinayaa dhamaan ka soo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan aad ka soo wad qayb gasheen marka xigta waxaan hambalyo qurux badan u dirayaa walaashay Nasra Abdudoon oo maanta daahfurtay gurabile oo aan ogsoonahay qiimaha ay leedahay Nasra waxay ka mid tahay gabdhaha naf iyo naadirka ah ee ku nool magaalada Muqdisho oo la iimaanaayo fikradaha iyo hal abuurada ee ku cusub magaalada Muqdisho xaruntan cusub ee maanta aanu daahfurni aan dhamaantan wada joogno waxay ka dhigan tahay sida aan magacaba ka wada garaneyno gurabile waxay la micno tahay in gabar kasto ama qoys walba u baahan in gurigiisa la bilo inay kaalin mug leh ama weyn ka qaadanayso inay soo booqato xaruntan cusub ee Nasro Nasro waxaan leeyahay waad guuleysatay waa ku faraxsanahay inaad ku soo biirtay ganacsadaasha cusub ee magaalada Muqdisho qasatan dumarka maalmihii ugu dambeeyay aad ay ugu dhiirinayeen gabdhaha Soomaaliyeed inay sameeyaan hal abuuro sidaan isku duwan ah Nasro waxay qayb ka gashay gabdhaha ugu firfircoon ama aan leeyahay sida anigu aaminsanahay ugu wax qabadka badan magaalada Muqdisho sidaan ogsoonahay waxay ahayd gacan malab maadaama saaxiibteeda gacan dahabi ahayd ayadana waxay ahayd gacan malab maadaama dhanka cuntada iskaabule badan iyo famili badan ee kaalin ka siisay weli waxay daaw socotaa dhankeeda cuntada sababtoo ah cuntadii hadii la kariyo waxaa loogu baahan yahay wax lagu guro waxay way fikirtay waxay dhahday maadaama dadka cuntada aan bartay waxaa loo baahan yahay wax ay ku gurtaan weelashi quruxda badnaa oo diseeno qurux badan leh aan dalalka hore looga arkin inay keentay aad ugu mahadcelinaya waxa qayb ka noqon doona dadka aad ugu faa'iideysta maadaama qoysaska Soomaaliyeed ay ka mid ahay Nasra waxa leeyahay hambal iyo mar labaad Ilaahay ha ku barkeeyo ganacsigaaga Alla waxa kaaga bareeyaa mid bulaalo oo meelo badan gaar inuu Alla kaaga dhigo Asalaamu Calaykum Waraxmatullaahi Tacaala Wabarakaatu bismillah calaa barakatillaah meeshaan ku xarig jarnay dukaankeena guribile oo aad ka heli doontaan agabka guryaha ama jikada oo dhammaystiran haddii ahaan lahayd weelasha cuntada lagu karsan lahaa sidoo kale weelasha cuntada lagu diyaarsan lahaa iyo wax walba oo jikadaada u baahan tahay ama qalab walba oo jikadaada u baahan tahay guribile wuxuu ku yaalaa kilometer 4 gaar ahaan dabaqa loo yaqaano some oil qaybtiisa labaad tilmaamtaas fiican idin sii fahansiin wuxuu ku dhagan yahay premier bank wuxuuna ka soo horjeedaa my bank sidoo kale guribile wuxuu shaqeyn doonaa subaxii 2 saac ilaa habeenkii 2 saac wuu furan yahay si oo waxaa u imaan doontiin insha allah uga adeegataan waqti walba waxaa heli doontiin adeeg iyo wax idin raali geliya insha allah maanta wixii ka dambeeya uu inoo furan yahay dukaanka soo dhawaada idin leenaa kastamarkeena sidoo kale onlinekana waa ku shaqeyn doonaa qofkii u baahan qaab online usoo dalban doonaa delivery gurigiisa loo geyn doonaa hadduu ilaahay idmo qofkii rabana si toos u imaan doona asagoo indhihiisa ka cajabay qancay ayuu halkan ka tegi doonaa insha allah qiimo ku raali geliya alaabtayda oo qurux badan guribile ku soo dhawaada